مكتوبات حناد ما هذا هو علينا يا معلمين كا وزير هو يا أي حلا بنسواق الغالسي إسواق يا رسي هات دعنا وما هذا علينا يا أكرم ما هذا علينا يا تتكا كسواق القاتي إسواق الجيوين يا أخلا دعيك يا مريم ما هذا يوم بنو علينا يا حوارات سبب حادث كله أرغيت الدوالين وصوتهم بغين على عمارتي أيوب أحمايين وشعائر طابنا كسوات بغين أيك أنا معادو وإن علمينا وليلا أنت أخذت وحافر حبلة وعادو وإن إن إله سبحانه وتعالى مكان كان سيئ الوحس مركز في المتيمية وكما جاي مراكز تعلمات كما هو يوينك أسوأ صاري إن إله سبحانه وتعالى الوحيد مركا ومركز كاتو تعوين أهلا وجعل معي أهلا ونعوف ورحسن معي أرضيت الله على iyo kuwa ka sii wanaagsan mase ugu horeysay inuu u ahaado waa shay aad loogu faray badeese marka maxay tahay kalimadaasaa rabaa inaa mujtamaca aada maanta u celi sababtii keensinaysana waxaa wey haddau arkaysaan ardayda maanta fadeenta lama tayaarideed maalinimad wareegaha samaynayn barameelyaha dhadhaab ku jiraan waxay marahayaan hayaan hayaan saddex kun oo canu ayaa kasoo qandareen ku jiri labada madaaris ama saddexda madaaris markii lasku daro madaarisa ayaana ka jiraan markii lasku darane waa waxaan shan boqol jaaray dhibaatadaasa marka waxay keenaysaa inaa mar mujtamica aan u sheegno madarse maxaa la dhahaa dee iskuulka waan ogaanay oo waa maa tabacanihi sawaan galna taas keenaysa inaa madarso usho madarso waxaa wey dugsiga qur-aanka matixaanuka qur-aanka uu soo dhameey qur-aanka uu xambaarsan yahay inuu macnihiisa soo raro oo luqadiisu ku soo raro luqadiisa inuu ku soo raro baa loogu talagalay ilaa qur-aanka wuxuu ku soo degay luqal carabiya shaygan haddii aad macnihiisa aad garanaynin oo duuxi karin wuxuu iska noqonaya si ilaah subxaana watacaala qur-aanka muubaarka ku tilmaamay dameer mala saaran oo kale yacni qofka wuxuu maarta macnaha heli karaa ama jecelkiisa uu heli karaa in aad hesho macaanida qur-aanka uu leeyahay qur-aanka wuxuu ka hadlaay maarata wuxuu kaa reebaay wuxuu ku amraay in aad barato madaarista marka sababta loo aasaasa waxaa weeye qur-aanka kariimka ilaah subxaana watacaala uu noo soo dejiyey iyo sunnada shaariicada fasirayso in aad kula soo wareegto macnahaadii oo macnihii aad qaadato oo u noqdo maarataa qof diintiisa fahmay oo diintiisa wakiil aan laga noqon marka walaalyaal waxaan codsanaynaa markaa ubaxaa soo koraa ee dhalinta ee arkaysiin hadda waxaa ka dhahayeen qaabkay ku baran lahaayeen diintooda in loo aasaaso waxyaalaha ay ku heli karaanna waxaa weeye in maaragtay madaaristii la keeno towxiidka ay fahmaan waay arkaysiin hadda wiilka tafsiirka loo akrinaya tafsiirka wiilku akrinaayo inuu saayad u fahmaa la rabaa canuga laakiin dugsi baad geysay uu ku bartay waad ka sii waday haddana iskuul baad geysay weligiiba meel diin ku taalamo la baran muxuu noqonaya marka dhibaato aana haysata wey marka waxaa loo baahan yahay inaan ilmaheena diinta baro marka canugaada diinta aad barto yaa wuxuu ogaanayaa waalidka wuxuu yidhi waalidka wuxuu yidhi axaadiis hadda lagu celceliya waad maqlaysee waladan yadcuu lah yacni wax aad ka tagto adduunyada ka tagto waxa kugu wanaagsan waxaa weeye ilmo ilaahay kuu soo mari ilmahan goormuu ilaahay kuu soo mari xaquuqa iyo xaqa aad ku leedahay markii uu fahmo markaasuu ilaah subxaana watacaala uu ku soo baray
لكن حقا أقول هذا الدفع أنا كمان أولي حقا أقول هذا تقرني والد كروح عم بسيه تقرني عنو كمان مرحبا حلا أنت لك لما درسنا وحاوي إن معناها لفهمه أو لقاء